مدحوينها سومال لان احمد محمد محمود سيلانيو ايا وحا او مركل او كعليي انو او شرحان يهي دور شدا مدح تنمو اي سومال لان اي سند كسو سعودا اي لبدا كون يشان يطبانكا ورياه يغا محمد فارح او مادا ايا واركان وحا او انوغا سو دراي مغالا ده هرقيسا مدحوينها سومال لان احمد محمد محمود سيلانيو ايا مرلبات كعليي انو او تاقي اي دور شدا مدح تويدا ee lagu wado inay Soomaaliland ka qabsoonto sanad 2015 ka madaxweyne Siilanyo ayaa sheegay in aanay jirin warar ay warbaahintu qortay oo sheegaya inuu ka tanaasulay isootaagida doorashadaasi madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay kadib markii uu ka soo laabtay safar ugu maqnaa waddanka Ingiriiska oo uu kaga qayb galay shir loo qabtay Soomaaliland oo la xiriiray arrimaha maalgashiga waxaana markii uu garoonka ka soo degay halkaasii ku soo dhaweeyay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici xubna kamida golaha wasiirada xubna kamida xildhibaanada golaha baarlamaanka salaadiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan madaxweynaha oo ka hadlaya ugu horeyn shirki maalgashiga arrimaha Soomaaliland waxa hadaladiisii kamid ahaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad baan ugu faraxsanahay arigay wafti ila socdaaba inaannu dalkii ku soo noqon qornay dalkii hornabada ilaahay mahdi weeye shirka aanu tagnay wuxuu ahaa shir loo qabtay maalgashiga Soomaaliland si loo maalgasho lahaa horumarkiisa taas wax weyn ka tari karta shirkaasi waxa shir aad loogu guuleystay buu ahaa aad loo yimid buu ahaa dawladda ingiriiska iyo muxaacidii kale yimid ba aad iyo aad uga soo qayb galeen buu ahaa marka shirkaas shir aad iyo aad aanu ugu faraxsanahay kuna soo guureysanay ilaahayna rajaynayno inuu midhihiisa iyo faa'iidadiisa aynu wax ka aragno ayuu ahaa taas waa taa dad badan ayaa ka soo qayb galay markaa tagay waxaa la faafiyay inaanan doorashada dambe isu soo taageynin taara waa dacadii badnaa ee walwalba socon jiray weeye mar walba caafimaadkayga laga sabayo iyo mar wax kale loo saaraba loo sisaarayo loo sabayo lagu gudbaba la sabay jiray weeye taa waxaa la wax ka jira ma jiraan inta sharcigu ii ogol yahay waa taaganahay wax ila waxaan qabaana ma jirto dalkayga iyo dadkayga waan u shaqeynayaa waan u shaqeyn jiray waan u shaqeynayaa insha Allah taala waxaan rajaynayaa aan ku kasoo rahay in shacabka ugu madal ee kursadeysii doonaan marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhawaynta fiican sida wanaagsan aan noo soo dhawaysanay sida caadadeen ahayd aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maxamed faarax oo maade somali channel hargeysa